waxaan mahad celinayaa cid kasta oo waxa weeye kooxda wasaaradda faafinta taageeris kubadda cagta waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshada ayay muhiim u tahay. Maanla waa adiga, maanla waa kayrka, inaan barbarayno, inaan guulaysan, inaan guuldaraysanaba oo waxaan u imanay garoonka. Waxaan rajaynayaa in kooxdeedu ay noqon doonto mid mar walba u dagaalanta halka ugu sarayso. Umaanaan iman inaanu iska ilaalino inaanu serabiidi aanu ka imanay aanu u noqono, lakiinse waxaanu meesha u imanay inaanu u dagaalano oon horyaalka u dagaalano kolba halka itaalkayga una gaarsiiyo. Cid kasta oo na garab gashay oo na taageeraysay waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ciyaartoygaygana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo inaanay isdhiibin maalin walba wayna waxa weeyaan inu sidaa u dagaalano oo intaa heerkeenu oo gaarayso halka ugu sarreysa aynu rabno. Insha allah waxaan rumayn doonaa riyooyinkeena sidii horeba aynu usoo rumaynay sanadkii hore horyaalka inaynu sareeyo imanno, iminkana waxaan u dagaalami doonaa inaynu koobka ku dagaalano haddii ilaahay idhaahdo.